Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan baqiyaarta hawada naga daawanaysay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantiin ku soo dhawaada wararkii dunida oo idinka iman doona studiyaha koobaad ee TV ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac hal door qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa kamida wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa waxa ay amar u gudbisay hoteelada kaasi oo la xiriira in aan lagu qaban karin xafladaha lagaga soo horjeedo saldhigga military iyo waliba xisbiga mucaaridka ah ee wadani oo arrintaasi si weyn u cambaareeyay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu dadka magaalada Muqdisho la tukaday salaad roobtoona oo laga ogay magaaladaasi Muqdisho. Wariye Badri Koosaar oo ka mid ah howlwadeennada Star TV ayaa waxa uu warbixin idin ka soo diyaariyay xaaladda guud ee magaalada Berbera. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa guddida abaaraha lagu wareejiyay deeqa kaasi oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa waxaa laga ogay oo laga tukaday salaad roobdoona. Wararka caalamka qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah markab lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya muddo sanad ah iyo weliba dalka Turkiga oo midowga Yurub ku eedeeyay inay yihiin indhowgarad. Khiyaarta hawada nagala xidhiidhay intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh balse intaynaan u gelin warkaasi oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada.